ciidanka qaranka jamhuuriyadda somalilan ayaa tallaabo lama filaana maalinta biritaa ka qaadi doona magaalada laascaanoode xarunta gobolka sool maalmihii ugu dambaysayna waxaa laga dareemayay diyaargarow xooggan oo uu ka samaynayo jiidaha bariga somalilan saraakiisha ugu sarraysa ayaa ku sugan gobolka sool iyo sida oo kale ciidan xaddigi isu badan yahay warbixinteennan ayaynu daaha kaga rogaynaa tallaabada markii ugu horraysay uu ciidanka qalabka sida ee somalilan ka qaadi doono magaalada laascaanooda xarunta gobolka sool dhismaha ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda somalilan ayaa soo kobcayey sagaal iyo labaatan sannadood iyadaoo uu soo samaynayey horumaro kala duwan oo dhinaca tababarka iyo aqoonta uu yeelanaya ee ku difaacaya qarankiisa sanad kastana waxaa usii kordhaayay awoodda uu leeyahay iyo qalab casriya oo uu ku gaashaaman yahay somalilan ayaa koob iyo soddon sannadood kadib waxa ay haysataa awood ciidan oo laysku hallayn karo waxaana ay ku biirtay wadamada ugu ammaanka badan geeska afrika maalmihii ugu dambaysay ayaa magaalada laas caanooday xarunta gobolka sool waxa kusii durduraayay ciidamo tira dhaafa oo saanadoodana wata iyadoo ay halkaasi ku sugnaayeen saraakiisha ugu sarraysa ee ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda somaalilan ilowareedyo xogogaal ah ayaa waxay noo xaqiijiyeen inay maalinta berri ah ka samayn doonaan magaalada laas caanood dhoolotus ku aadan sagaal iyo labaatan guuradooda munaasibaddan ayaa hore loogu qaban jiray magaalada hargeysa ee caasimadda somalilan hase ahaatee iminka waxaa loo bedelay gobolka sool maskaxda hagaysa ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda somalilan uuna ku gaadhay guulo is-dabajooga oo uu ka sameeyey xuduudaha jenaraal nuux ismaaciil taani ayaa waxa uu u diray hambalyo ciidanka qaranka jamhuuriyadda somalilan meel kasta oo ay ku sugan yihiin isaga oo isu diyaarinaya maalinta berita ah awooddiisa inuu ka muujiyo magaalada laas caanood ee xarunta gobolka sool gutooyinka halkan ku sugan ayaa diyaarsan caafimaad ahaan tababar ahaan iyo qalab ahaanba waana kuwa aan looga warwarayn nabadgelyada ah bariga somaalilan wakhtigan xaadirkaa waa markii ugu horraysay ee uu dhoolatus milateri ka sameeyo ciidanka qaranka jamhuuriyadda somalilan magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool waxaana ay ku soo beegmaysaa iyadoo dadka deegaanka laascaanood qaybo ka midi ay shirayaan sheegeenna inay somaalilan ka baxdo waxaana aynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheenna soo socdaah dhoolatuska ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda somalilan uu ka samayn doono maalinta berii ah magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool warbixinteennan ayaynu daha kaga rogaynaa ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda somalilan tallaabada uu markii ugu horaysay ka qaadi doono bariga somalilan kafarxi ehelkaagaasxaabtaada iyoqaraabadaada abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto ablicathonka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaaloorka khadmad la'aanta ee trie free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydiyahaaga maaliyadeed